gabadhan sawirkeed aad arkayso waxa ay maanta magaalada Muqdisho bartamaheeda ka heshay 86,000 oo dollar Mareykanka. qof ay ka dhacday ay mid ka mid ah wadooyinka Muqdisho ay ka heshay, balse waxa ay sameysay waxa aan huwa badankeena inaan sameyn lahayn. waxa ay sameysay waxa uu sameyn lahaa qof iimaankiisa qalbiga buuxiyay. waxa ay sameysay waxa uu sameyn lahaa qof alla ka cabsiga u dhow. gabadhan 86,000 ay heshay waxay durba raadisay qofkii lahaa. nasiib wanaag lacagta warqad ku duubneed waxaa ku qorneed akaunka bangiga laga soo bixiyay iyo shakhsiga magaciisa. waxa ay xiriir la sameysay bangigii waxaana si sahal ah loogu xiray qofkii lahaa. kadib iyadoo baqtiyaanasiibkeeda ama qofkii lacagta lahaa waxa uu ku wareejiyay isla goobtii 10,000 oo dollar oo xalaal u ah.